سيدان ولي قاعد لي قبل ما لي قف سعد كي كان كهري معنات سعد كان كتير جعير قابي مكرين لو وحن سعدي وحن أران كرا على بيتون سعد هذا أنا كبا بنا إيه مكنا وح كير حل ون هور إيه سوسة مدلبا سنة أح أيا كسو وريكتي مركي هاي أدى دوليستي مدرد سومالي لان أي سير سمي أهو فورتي دبادة دياردو كهادان مدار كمغالة عير قابو تاسو داد بادن أو كلا السفرة مغالو ينكي هرقيسي يا عير قابو كدل قاطي عليس كمسافة دا يسكو جيران لبادن مغالو أو مسافة هان يسكو جيرا إنكا بادن لح بقلو كيلومتير أو وقت بادن قادن جيرتي بلسا هادا إنكا يرهل ساع أيا لو كلا سعون أيا مغالو ينكي هرقيسي يا عير قابو dad badan oo dib ku qabay safarka dhinaca dhulka ayaa hadda ay u fududaatay inay ku safraan dhanka diyaaradaha ee u kala baxay magaalooyinka Ciiri Gaabo iyo Hargeysa hadda ka hor waxa jirtay dad xanuunsanaya oo sakaraada oo deemagaranaysay xaalkoodu deesiriyay sihay oo muddada laga soo qaaday Ciiri Gaabo ee la isticmaalaya baabuurka muddo fara badan ay ku noqonayso qofkaasi aanu kareyn hadda waxa Ilaahay mahadiyay Ilaahay inoo suura kaliyay فلايت كاسين سي دقدقة من ساعة يو 8 دقيقة ساعة يو ربع وكو كين ايو نهرقيسة مدارك عير قابو ايال لأمين سن يهي انو هرمر وين كسو بيرية قبل كبا حد وين اي سناعيد كاسو فدودي اسكو حركة بريقة يقلبات كدالكا سدو كلا دقنع السقيبا يساقونا وحي لصوق هذا اي فدودي امرجنسية اي دقدقة اي دكو عانا مالي قبل كسناك سيدي دي بيدي يو دي فوحي يو دي مكرسي ملبك يو انو ادو قبا هنهايبا marka een halkaasii dhe waxa ku tusaysaa flight-kaasi lagu reeyay umadeenuna 100% ay ku raysatay maanta shacabka ayaa bogaadiyay in safarkii qaadan jiray 10 saac iyo in ka badan lagu soo koobay imiga hal saac waxaan ka yimid safkaygu waxa Ciiri Gaabo Hargeysa markii hore awl dhulka la mari jiray oo waqti badan ay qaadan jirtay saalahan 12 saacadood inaad si socotid laakiin imiga intii oo dhan waa laga raysto waxa laga raystay diyaaradii hore wantu kugu keenaysa ama wax kan ha wagar ka yar taa habeen baan u dhixi jiray Ciiri Gaabo markii dambana habeen wax ku dhaw baan u dhixi jiray saacado ugu yaraan 12 saacadood 13 saacadood baan la socon jiray marna rafahayd marna xoogaa laami ahayd ta qofka xanuunsanaya qofka waayeelka kan tamarta daran dibbayba ku ahayd ba alxamdulillaah isbeddel weyn baa yimid 54 daqiiqo Ciiri Gaabo Hargeysa loo kala soconaya wax la heli karo ma wax ilaah loogu mahadnaqo ilaahay idinka ma sha Allah rayi rabbi saasa lay dhandhaamiyay lay qaaday lay hagaajay ilaahay baan ku dhaartay sidaan waligeed lay qaban baa lay qaftay waa laga raystay wixii hore si muadannimo baa laygu shaqeeyay oo wanaagsan diyaaradaha ilaahay baan ku dhaartay si laygu shaqeeyay oo kale inaan jirin waxa iska bedelay maxaa iska bedelay dewa diyaarad baa lagu tagayaa saasa lagu dhandhaaminayaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin baan ku jiraa waxay fudaydisay jid dheer ood kala kulmi karisay carqalad wax walba waxay ka dhigtay inaan si sahlan loo iman karo Hargeysa wallahi waa amazing baan oran karnaa wax la soo koobi karo maaha wanaageeda ayde socodkaygan kan ka horeeyay macnaha socodkan ku tagay Ciiri Gaabo ima karayna waxaan socday waxaan oran karaa 12 saacadood hadaan kaba badnayn iminkana wax ka yar hal 1 hour ayaan soo socday oo bilaa rafaada bilaa dhibaato ah bilaa xanuuna bilaa daala marka waan soo dhaweynna magacaygii waa Geedi Sahan waxaan ka imaatay Ciiri Gaabo alxamdulillaah wax ka yar saacad baan ku dhamaanay waagii hore sanadkii hore ayaan Ciiri Gaabo tagay waxay ka qaatay 12 saacadood gaariga magara toona buraal lagu nasto driverka daaliya hadda waa kan waan si raac waan soo raacay wax ka yar saacad baan ku tagay ku soo laabtay waana waa loo baahna wax la isku baahna waa loo baahay labada magaalo in isku furnaato walaa waa ku faraxsanahay sababtoo ah saaka marka 8 soo toosay waa quraacda tartiibtii hotelka 9 airport ka tagay 10 diyaarada baxay easy waa kan markii waa 12 wax laacnaa waxan joogaa Ciiri Gaabo magarta oo fudayd imika waxay ka qaadan 12 saacadood hadda 8 ka baxla xaga 8 habeen ma soo gaarla ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121